قدوميها انت دورك قد قرن كسومالي لان مدن احمد يوسف جرير اي ورباهنتا دالكا اصوى باندق اي باريتانو حفيسك انت دورك اوسميي سندك لبدا كن اي سيداد يطوبان ايو سندك لقالي اي لبدا كن ايو سقال يطوبانك وانا اوشيغي قدوميها حفيسك انت دورك قرن كسومالي لان ان اي جيران داد لوح راي فلالكا مسوق ماسوق اي جيستين وانا دالديسي كميدها ان حفيز كان تدورك waxa uu qaranka ugu xil saaran yahay sida magaciisa uu ka muuqataa ilaalinta hantida qaranka nooc kasta ay tahay haday tahay hantida qaranka uu gaarka haday tahay hantida uu wax ku leeyahay qaranku ee cid kale shuraakada kula tahay dhamaan intaas oo dhan qaranka waxa uu xil saaran xafiiska ilaalintiisa iyo dabagalkiisa runa hantii hawl yar ma aha marka saa loo eego xafiiskan wuxuu ku aasaasan yahay dastuurka ayuu ku cad yahay sidoo kale wuxuu leeyahay xeer u gaar ah oo uu ku dhisan yahay oo uu raaco oo baarisihiisa iyo procedure-kiisa oo dhan ku saleysan yahay marka aanu eegno sanadkan dhamaaday 2018ka xafiiskan wuxuu sameeyay baarisa badan waxa uu sameeyay waxqabadyo kale oo ayagana la taaban karo waxa kamid ah baarisa uu sameeyay institution-ada dawladda oo tiro badan inuu shaqo badan ka qabtay baarisaha wixii ka soo baxay oo ay u badnaayeen in dad kamid ah dadkii baarista lagu hayay dambi lagu helay qaar u baahday maamul toosin marka deeqto imka gobolado kale gobolka Boorame ilaa 3 qof ayaa dambi lagu helay oo xiraalinta ugu gudbinay oo xiraalintu socodsiinaysa marka la eego gobolkan Maroodjeexo kale shirkadii liisamada liisamada gacanta ku haysay private ka ahayd shirkada iyadana dambi baa lagu helay ilaa 2306 liisan baan gacanta ku soo dhignay ilaa laba eedaysanana gacanta waa lagu hayaa imiko waxa hor yeeyay garsoorka hor yaalin xafiiska hanti dhowrkuna inta badan marka uu dambi helo si qofka laftiisa la eedaynayo uu cadaalad u helo waa in la gaarsiiyo xeer laalinta qofkuna istifaaciisa marka bilowdo oo garsoorka la wado hortago xafiiska hanti dhowrkuna marka halka la gaaro waxa uu ka yahay marqaati uu oo marqaati dacwada marka uu eeda geeyo waxa uu la sameeyaa qofka la eedaynayo in si isku mid ah loogu garnaqo gobolka Gabeelay oo kale waxa jira ayagana dad aan xiraalinta ugu gudbinay oo xukun ku dhacay oo lagu helay dambi musuqmaasuq waxa jira dad lacag yar yar ku magnaayeen oo shaqaalaha dawladda ahaa oo dub looga soo xareeyay oo amarka bixinay dhacdayna in dub looga soo xareeyay guud ahaan marka baarisanta dhowrku sameynayo maaha wax inta subaxii la bilaabay habeenkii dhamaanaya waayo xafiiskan waxa laga yaabaa inuu wuxuu eegayaa ilaa 10,000 transaction oo dhacdo xisaabeed ay tahay maalintii hadii la qabto content transaction waad garan kartaa inta bilood ay qaadanayso runaanta waxaan isleenahay muddada sanadka wax badan baa qabateen waxaanu qabanno iyadana kamid inaan maamul toosin sameeyno qofka lagu xisaabtamo waa qofka aan marnaba waligi maamul toosin la siin waa inaad siiso instruction ka uu raacayo iyo habka uu shaqeynayo dabeedna aad kula xisaabtanto marka dambe hadii waxa lagu hayaa markaana wax laf jab ahayn baarisahaaguna inta badan waxay ku saleysan yihiin inaanu ka baaraan degno sharciga uu eegno qofkan aanu eedeynayna ay tahay eedu mid u dhameystiran waxa kale oo aanu wax weyn ka qabannay duub habaynta xafiiska iyo inuu xafiisku ahaado mid u diyaarsan shaqadan loo igmaday baaxadaas leh insha Allah ta'ala saasana uu sii soconaysa waxaanu uga digaynaa cid kasta oo hanti qaran gacanta ku haysa in mar kasta lagu la xisaabtami doono hantida qaranka ay gacanta ku hayaan sida ay u maamulaan oo xafiiskan uu sharciga ku horgeyn doono cidii wax qaldan kula kacda cidii si amaane leh u maamushana lagu abaal marin doono insha Allah ta'ala waxaanu galnay bishii dhamaatay January dhamaadkeedii waana laba institution oo aad u waaweyn wixii ka soo baxana bulshada waan la wadaagi doonaa waana la arki doonaa laakiin shaqada gacanta ayaa lagu hayaa kasi hor dhicmayna waxa ka soo bixi doona insha Allah Ahmed Hussein Chamaistar TV Hargeysa